الواحد قدوميها يقدم الحياة فرقدي سلامات وعشية إنسان أنت الطبيعة لاتن اللي بان أي موشكوسو كره الكقادسة تاسنا يكون صح الشعب الكقادسة ساسي تو تير أول شيء يكون مضانه وعليه تاس وغير دستوري ما لا الدستور كقولت لما شفتوه يصير أول شيء يقضب كبقولي يصدي لاتن فرقدي سلامات وحليه الدستور كجمهورية سوماليلاند وحورانيا دستورka ayaa ugu sareeya xeerarka dalka xeer kasta oo isaga aan waafaqsan loo xukuma jiraan ka waxa waafaqayo oo saboodaya xeeroosaadka qodobka 9aad ee farqadiisa koowaad oo oranaysa waxa xeeroosaadka saldhig u ah dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland sida darteed qodobka 79 ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland farqadiisa labaad wuxuu sheegayaa in mudanaha ama xildhibaanka la xasaanada dastuuriga laga qaadi karo saddex meelood laba tuutay sidoo kale qodobka 96 farqadiisa koowaad waxa sheegaya in madaxweynaha lagu impeach gareyn karo ama xilka laga qaadi karo kala badh absolute majority ama kala badh oo 42 sida awgeed madaxweynuhu waxa weeye qofka ugu mudan madaxda sarsare ee qaranka soo sheegay qodobka 9aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland farqadiisa koowaad qofka soo raacay labaadna uu yahay gudoomiyaha golaha guurtiga sida awgeed waxaan u arkaa in qodobkan tobnaad ee xeeroosaadka goluhu baalmarsan yahay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland lana sameeyay gudub dastuur waana waxa lala yaabo in xildhibaankii xasaanada dastuuriga lahaa iyo gudoomiyihii golaha wakiilada oo fulin golaha isku si loo muxuu ahaay xilka looga qaado mudanaya waxaan soo jeedinayaa in laga dhigo absolute majority kala bari oo ah kala bariyaha 42 in shirgudoonka xilka laga qaado maadaama hore loogu doorto civil majority kaas waxa weeyaan qodobka tobnaad qodobka 16aad oo ka soo xaadirista fadhiyada golaha farqadiisa labaad waxaan oran lahaa maadaama inay golo cusub energy badan iyo dhalinyaro badan waqtiyada saacadaha hal kordhiyo oo laga dhigo 8 ilaa 2 ama kowda si qaranka inta kalena ay lagu daydaan oo muxuu ahaay saacadaha mustaqbalka ay kordhiyaan isla qodobka 16aad farqadiisa 4aad waxa ku jira qalab wuxuu oranayaa waxa la eegayaa farqada qodobka 13aad farqadiisa 3aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland halka uu qaldan yahay wuxuu sax ku yahay qodobka 50aad farqadiisa 3aad uu yahay kaana hala bedelo waxaan tagayaa qodobka 52aad qodobka 96aad ee wax ka bedelka xeeroosaadka golaha waxaan oran lahaa farqada koowaad ee guddiga joogtada ah in sideeda loo daayo sidoo kale farqada afraad ee wax ka bedelka waxa keeni kara 1/3 golaha in la waxa kale oo keeni kara oo inta lagu daro oo muxuu ahaay options waxa kale oo keeni kara maadaama guddiga joogtada qoran tahay waxa kale oo keeni kara laga raaciyo qodobka afraad sidoo kale sharciyan waxaan leeyahay waa in labada farqadood ee farqada koowaad hoos yimaada ba iyo ta laga dhigaa ayaa halkaan leeyahay waxaan tagayaa qodobka 52aad ee tirada guddiyada golaha waxay mudanayaal badan soo jeediyeen in muxuu ahaay arrimaha bulshada iyo arrimaha shareecada la israaciyo taasi wax suuragal ma aha arrimaha bulshada waxay hoos maray caafimaadkii waxbarashadii isboortigii warfaafintii dhalinyaradii culayska inta leeg bay leedahay lama hoos keen karo muxuu ahaay guddi kale ugu dambeyn waxa aan soo jeedinayaa oo ku raacsanay xildhibaanadii ugu horeeyay in miisaaniyadda golaha lagu daro xeeroosaadka oo qodob sharaxo si aan loo ogaano mushaharada aan leenahay fadhiyada qarashaadka aan leenahay habeen dhaxyada aan leenahay haddii aan tagno safaro haddii safarada dibadda jiraan iyaga qarashkooda arrimahaas oo dhan si loo ogaado miisaaniyadda golaha waa in bit by bit xildhibaanadu ay ogaadaan si ay
ugu darsadaan qorshe hawleedyadooda ay gudiyadu sameynayaan sidoo kale waxaan raacinayaa waa in internal audit golaha uu jiraa oo qaabka qarashaadka iyo miisaaniyadaha golaha ay u baxeen muxuu ahaayey kaana loo dabagalo maadaama inaguna leenahay awood dabagal oo xukuumadda aynu dabagelayno إلهينا رافض أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وتتلون الكتاب فلا تعقلون مركا إننا نسكب لونا ما لنا هاي وانتنا نرى نسمع وما تنتي